E poi devo dire,
inuu san u qaadan karin fiiso, inuu san u qaadan karin ogolaansho shaqsi kale, inuusan mar naba u baahnaan doonin. Taa waa ballanteenna weeye. Haddii ilaahay yidhaahdo looma qaadan doono jigjiga, la fiiso loo qaadan mahayo. Hargeysa jigjiga u qaadan mayso fiiso, waa xamar u qaadan mayso dhagax duuriyo goday uma qaadan doonto fiiso. Gaabkacyo galmudug loo soo qaadan mahayo fiiso. Ummadda soomaaliyeed waa hal isid, waa hal oday, waa hal dalasho, waa hal ummad oo walaal ah. Waxaa runtii aanan marnaba ixtiraamaynin kanaqoqoobkii iyo soodimihii ay dhigeen rumaysayaashii reer yurub 1984 ummadda soomaaliyeed lagu kala qaybiyey. Ma ixtiraami doono haddii ilaahay yidhaahdo dadka saaxiibtaan, ma ixtiraami doono sidadka yaryar ee la dhex mariyey nin labadiisii xaafadood, labadiisii bahood lagu kala jaray, ee eelkiiyo walaalaha gumaysayaasha ay ku kala xadideen. Taa ma ixtiraami doono insha allahu tacaala. Ummadda soomaaliyeedna waa rajaynayaa dareenkooda halkaa inuu wada gaaro haddii la yidhaahdo, gaar ahaan jiilka soo koraya aqoonleyda iyo daayartu inay u diyaar garoobaan. Dadka soomaaliyeed siduu walaaloobina siyaasiyiinta iyo hogaamiinta maanta joogtaana, dhaxalka aan ka rabno inay uga tagaan dadkooda waxa weeye walaalnimo, is-aaminaad, kalsooni iyo wada noolaansho. Iyagana taasaan ku codsanaynaa ragga maanta jooga ee masraxa siyaasadda taagan, ee ummaddu u higmatay daryeel iyo inay dadkooda isu keenaan iyo dibdhis ummaddii dhibaatootay, qabyaaladii iyo kala qaybsanaantana runtii ay qeyrkood ka reebtay. Maanta waxaan keliya ka rabnaa waxba yeyna warshada inoo dhisin, waxba jidad yeyna inoo falin, innaga waxaasoo dhan daayarto iyadaas ku filan. Maanta dhaxalka aan u hayno ummaddeena inuga tegayno waxa weeye ragga aan anugu nalloodka ahay iyo kuwa naga sii waaweyn iyo kuwa nagu xigaba. Dadkeenna waxaa anfacaya inaan uga tagno walaalnimo, is-aaminaad, wada noolaansho, isdhexgal, iyo in qofna aan lagu xaqirin runtii waxa uu yahay ama deegaan inaan lagu xaqirin. Dhaxalkaasaan rabnaa ummaddeena dhex yaalla kitaab ilaahay inoo soo dejiyo manasila oo inoogu furan oo xeer iyo sharciba inoogu furan iyo sunnihii nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam. meel kalanu doonayna ma jirta natiijada iyo garmaqsigeena iyo waxaan ku aaloobayno. yacni waa taqaanaa diin wactasimu bixabli illah jamiica walaa tafaragu wadkuru nicmat allah calaykum. yacni waxaa weye waxaa arway inoogu filayin okay, taas waa dardaaranka dadkeenna. sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo saaxiibadii, walaalihii baarlamaanka labada aqar ee ummadda soomaaliyeed oo difaacay qadiyadii ummadda soomaaliyeed iyo taydiiba. jeriimooyinkii dhacay waxaa qayb ka ahaa hadalkii 15-kii may 6-dii aan dhaho bishii 9-aad sanadkii inaga tegey baarlamaan golihii wasiirada sheekh khamiisoodkooda ay ku soo saareen inuu ahaa cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax argagixiso waxay ahayd jeriimo ka daba tagtay tii hore oo ka mug weyn tii hore ahayd. isla maraantaana qadiyadda soomaaliyeed ee gubanabadoonku ay ku yidhaahdeen waxay ahayd runtii argagixiso, taasoo 20 milyan ummadda soomaaliyeeda ku xukumeen dil. maxaa yeelay markii argagixiso la yaado caalamku wuxuu ogol yahay qof walba argagixisaa in meesha uu marayo lagu dilo ama lagu qabto. yacni 20 milyan ummadda soomaaliyeeda in dil lagu xukumaayo waxay arrin khatara. midda kale qadiyadda soomaaliyeed gubanimadoonka ahayd ee ay ka talinta ummadeed ahayd waxay soo bilaabatay qarnigii 16-aad. waxaa bilaabay imaam maxamed gurey saaxiibkii weynaa ee algabaag ahaa, kuwo badan baa kusoo xigay, taraawishii sayidkaa kusoo xigay, halgankii qaaliga ahaa ee 20-aad sano socday, cadowgana geel khadaad u kaliyey, waxaa kuwo kalaa kusoo xigay, nasrullaahi baa kusoo xigay 1964 77 baa jiray, amiir nuur oo xilli kooban ahaa jiray. yacni wax badan baa lasoo halgamayay. tii aad garanaysaan ee raggan wada galay ee annagu galay iyo dhiig iyagu u daatay ee inta hadda meesha joogtaaye aan raba inay ahaayeen agoontii halgamadii isku soo xigay, taasaa ku xigtay. tan ay maanta hogaaminaysaana waa qadiyad weli taagan. intaasoo qadiyadooda ummadda soomaaliyeed leedahay waxay doonayeen inay xoreeyaan dad soomaaliyeed iyo dalkiisii kana saaraan gumaysi. miyaa la odhan karay babaadiyada ummadda soomaaliyeed ee weligee saa u taagnay, halka hadaf iyo halka himilona xambaarsanay, hal mabaadiyaana ka duulaysay? waa argagixiso macnaheedu waxa weeye mid ka mida markii lagu sheego inay ummadda soomaaliyeed muddo ka badan 600 sano dulmi ku haysay dowladaha deriska, dadkoodiina ay burburisay. sidaa darteedna haddii taa la sharciyeyn lahaa ama laga aamusi lahaa, dowladii aan dagaalkaa la gelayna waxay nagu yaran lahaayeen
magdhow lix boqol oo sano dad dalalkii aan burburnay iyo dadkii aan gumaannay oo ummadda soomaaliyeed mar raba ayna bixin karin oo mar raba ayna magdhabi karin. Sidaa darteed baarlamaanka ummadda soomaaliyeed wuxuu difaacay ummadda soomaaliyeed jiritaankeeda iyo xorriyadeeda, wuxuu difaacay mabaadi'dii aasaasi ahayd ee la horeeyay ummadda soomaaliyeed. Sidaa darteed baaran u ducaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa ayagana. Dardaaran, waxaan jeclahay walaalayaal in aynu maanta meeqaamka aynu joogno waynu ujeednaa, waxaynu soo gaarnay meeqaam xadaarad iyo ilbaxnabi aqoon ay dunida hagayso. Dadkeennuna uu si fiican runtii qodobadaas ugu fiican yahay aqoonteennu way korortay, mid maada iyo mid diineedba xadaaradda iyo umadnimadii waa wax walba way kordheen. Waxaan rajaynaynaa waxaynu taariikhdu ina baraysaa waxyaabihii ina soo maray ee innaga ina dhaawacay, ee qarannimada ummadda soomaaliyeed dhaawacay, ee gobol iyo caasimad iyo yacnii miyi iyo magaalaba ina dhaafeeyey, ee maanta meeshaan laalayna dhigay. Aasaaskiisu wuxuu ahaa laba qodob. Qodobka koowaad waxay ahayd gumaysayaal doonayay inay ummadda soomaaliyeed burburiyaan dowlad dambe oo soomaaliyeed ay leedahay oo khatar gelin karta ama wataadin karta wax iyada ka maqan ummaddeeda ama dowlad ama cadow waxeeda haysta, aan mar dambe aan loogu talagalay inayna khatar gelinin. Ta kale waxaa laynoo isticmaalahay wuxuu ahaa qabyaalad iyo gobolaysi buu ahaa. Waxaa u saaranaata cadowgeennu inuu geedna lagu kala xidho, inuu gobol gobol iyo qoys qoys loo sameeyo, inuu yacni runtii ka faa'iidaysto xoogageenna inuu isku jabiyo. Waynu aragnay jamhuuriyadda ummadda soomaaliyeed halka maanta ay taallo, halkaa waxayna dhigayna waa qabyaalad. Gobollaa soo haray, gobollada laftigoodii baa dhaqaaqila, waxayna dhaqaaqilayin waa qabyaalad eex iyo wax lamida. Ummadda soomaaliyeed dhibaatada haysata waxaa aasaas u ah waa qabiilka. Sidaa darteed mar haddaa shayga taariikhdu ku bartay waayo aragnimadaadu inuu cadowgaaga yahay, waxaa habboon in aynu ka gudubno oon danteenna iyo masaalixdeenna ugu gudubno midnimo iyo walaalnimo. Dad walaalaho ihina la wada yahay. Sidaa darteed dareenkeenu bacdama maalmihii dhowato uu midoobay, waxaan soo jeedinaynaa saaxiibo badanna ay soo jeediyeen hadda ka hor, aan wada qabnaana in aynu la dagaalanno qabyaaladda, inaan la dagaalanno gobolaysiga, inaan la dagaalanno eexda iyo afmishaarnimada, inaan la dagaalanno midabta koorka iyo kala sarraynta dadka soomaaliyeed ee walaalaha, iyadana inaan meesha ka sarno la dagaalanno. Waxaanahay dad soomaaliyeed oo siman oo qiyam iyo diin iyo dannoo ku siman baynu nahay. Yacni innagii oo durno, haddaan qaar innaga inaga midaan haddana sii durannana waa dhibaato jirta weyn. Sidaa darteed in aynu ummaddeenna u horseedno sinaan iyo cadaalad iyo oo aan lahayn quusi iyo kala sare wax o dhan inaan meesha ka saarno, runtii taas waxaan jeclahay in aynu aad iyo aad aan ugu wada dardaarano. Qof walba inaga midana waa inuu ka shaqeeyo. Ma aha macnaha aan leeyahay aan iska dayno qabyaaladda, aan iska dayno gobolaysiga, aan iska dayno afmishaarnimada iyo kala googoynta, macna aan dayna beri waa aan la dagaalanno, war qabyaaladda aan la dagaalanno aan dayna macna ma samaynayso. Haddaan anigu qabyaaladda daayo gurigayga dhex fadhiyo, maxaan ku soo kordhinayo ummaddii aniga unbaagiso xaaskayga waxaa laga yaabaa caruurta inaan dhaho iska daaya dariska hakula dhaqmina qabyaalada iyo foorxun. Laakiin waxaa muhiima inaan ku howlgalo inaan la dagaalano qabyaaladda, inaan meesha ka saarno kala sarraynta, inaan meesha ka saarno iskuulkii ummadda soomaaliyeed meesha inaan ka saarno. Runtii taas waxaan rajaynaynaa inaynu wada howlgalo. Weliba jiilka soo korayow hadday waxaan sidan kusii socoto colaad halaagto ummadda oo dhan yaa iman doonto. Runtii waxaan ku faraxsan nahay howlgalkii hadda aan soo marnay oon ka soo bilownay jamhuuriyadda Soomaaliland, Hargeysa aan ka soo bilownay. Hargeysa dad soomaaliyeed oo waxaan arkaynay waxaa loo malayn jiray in soomaalidu isnacab tahay, yaan arkay yaa loo malayn jiray. Waxaan halkaa kusoo aragnay dad soomaaliyeed oo doonaya soomaalinimo, oo doonaya walaaltinimo, oo diyaar u ah in la iscafiyo. Laakiin cuqdad dhibaatooyinkii dhacay weli aan si toosa looga wada hadlin. Iyaguna waxay doonayeen intaasoo kale in la yidhaahdo unbay doonayeen inta halkaa ku qoran cafis iyo raaligelin dadka oo dhanba ha ku weynado. Laakiin bacdamaa ayagu ay ahayd meelihii ugu darnaa diyaarada airbootka Hargeysa ka kacday inay airbootka Hargeysa burburiso, artilleri iyo bm laga riday daafaha magaalada in lagu rido magaalada gudaheeda, intakaa waddanka kama dhicin, gaarka ayaa waynu ogeen, hal qofu kuma hadhin. Dadkii ciidanka xilligaa joogay waa la yaqaanaa,
أليه يدرع حبيبي نكرة محمود عبد الغلافي وأكبر ورقمنا ليش هذا محري فيدي قالوا من سومالي ولا تدي جاني أنا وحالنا هاي غير الجبوق ده من سومالي وأنا قاعد وحي دعمر بيانا هم كنت رمبي هاي هذه اللي جينا أنت أسوأ كان شو مجد يعني أنت نوعين قرآن هام وياه لكن حكمة هام حمبارة يسوح الله وحي ده من سومالي قف البرهان اللي جينا هاي سكين لا أنت أسوأ كرام بالبحر هاي يجينا وحالنا هاي وريان لقى لحي شو نمو تقف هتاتي باتو كيسوتو أما هذه ولا هذه بدين كرجال ولا لو فعلوا ولا إلى الله ولا لك هذي محلي شر وحاجة كأن كأنت أظن هذا ما ما سأسع جيت ولا لك وحب وحوي راضو هذي وحاجة كأن كأنت أظن هذا قال لهم لك ما سأسع إنت أظن ما تسمع لي أبو أنت كتيدي رجعنا من بقول فيلو لا أنا ماشي بقول سخيسة ما نقارن لك دلنا دون تيرين كله يين هذا وقت لا هيسين كله كنتي حافين وغفين وانت تعسكت عن نورك سعودي هاي اللي انت اللعيبة وحتى تقال قولي هذي يا رب الله بحرب تبارك في كد عشري قوير في قلبات كيو وابوش تقال في خلالة لو انت تهتم اي مرة تقال عمرنا حديقة عمرنا فلسفة هنا اللي انت قال قلي يا كنتي هذا بغتا تاسو عمارك لما سيبته انت لو قولي هذي قيبتك على دولة فدرالك يا دولة فدرالك أنا طفى ما كان قادري طفى أنا وحير هذا أمر دغلاط وحمود أمر دغلا كروف شتى وحالي طفى الله ما كان قاطه لو يبغى طفى ما كان قاطه تعالي تاساب هذا النصيب ترى جب عفير وهو وحاسوه شيء غير إن الضمان إن نسوت أنا سلوه إن قام على إسكان سمو مركلاته شعبي قلمه قارهان قارفعيه